السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلا وعن ونكسن دا وضي الكسر وادا قضبادا وركن وقوة وين وحالكن أنا نكسو تبين دون دولة ده إتوبيا أو هشي دياردو دقال كواسي أو عسري أه أين كوبا بين دون سيد أشكتي حوغة فلاقة دا اي تي بي الف عيدا ما كسعودو شعوبتا كونفريد أو غاري فرمها هوري اي دقال كا عيدا مدا حورينتا أو ال اي أو شغي inay gulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka dagaal xoogan oo ka soconayo gobolka Wolo faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxay qarax maanta ka dhacay dalka Uganda dawadyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan Ethiopia ayaa waxa ay heshay markii ugu horeysay lix diyaarado casri ah kuwaasi oo ay ka soo kireysatay dalka Turkiga diyaaradahani ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa casri ah markaasina beegsan doono furmaha hore ee dagaalka iyo waliba goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan iyo saldhigada military oo ay leeyihiin ciidamada TDF ee kuwa OLA dawladda Ethiopia ayaa waxa ay ku faantay inay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto kuwa falaagada oo ay ku sheegtay TDF ta iyo waliba OLA diyaaradahani ayaa u ah kuwa qumaatiga u kaca helicopterta kuwaasi oo burburin kara goobaha military ee ay leeyihiin ciidamada TDF ta waliba diyaaradahani ayaa waxa ay yihiin noocyada ugu dambeeyay ee loo adeegsado dagaalada heshiiskan hadda lagu helay diyaaradahani ayaa waxa uu ahaa kadib markii uu tagay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dalka Turkiga kaasi oo la soo galay heshiis military dalka Turkiga diyaaradahani ayaa waxay wax badan ay ka saacidi doonaan dagaalka ay TDF ta ay ku soo qaaday magaalada Addis Ababa Turkiga ayaa inta badan waxa uu adeegsadaa diyaarada casri ah kuwaasi oo uu ku baabiyo jabhadaha inta badan dagaalka kula jiro ciidamada aad u badan ayaa waxa ay ka imaadeen shucuubta konfureed kuwaasi oo soo gaaray furmaha hore ee dagaalka ciidamadani ayaa maanta waxa ay soo gaareen furmaha hore ee dagaalka kuwaasi oo lagu kaabayo ciidamada militariga Ethiopia kuwaasi oo dagaal baan kula jiro ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA inta badan dawladda Ethiopia ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan maamulada iyo waliba dadka shacabka inay dagaalka ay ka qayb qaataan isla markaasina ay iska difaacaan kooxda falaagada ee TPLF ciidamadani ayaa waxa ay noqon doonaan kubi u horreeyay ee dagaalka ka qayb qaato tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday madaxiisii saddexaad dagaal xoogan ayaa guud ahaan dalka Ethiopia ka socdo iyaga oo waliba dhinacyada diirada ay u dhaxeyso ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan ciidamada OLA ayaa waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii dhowrkii bari ee u dambeeyay ay kula jireen ciidamada dawladda OLA ayaa maalmahan waxa ay waday diyaar garow aad u weyn iyaga oo meelaha qaar furmaha dagaalka isku farasaarayeen ciidamada militaryga inta badan dawladda Ethiopia ayaa dagaal aad u xoogan aan la gelin jabhadani taasi oo inta badan keentay hadalheen ah in jabhadani ay taageero ay ka helayso dawladda federaalka Ethiopia maadaama aysan jirin dagaal fool ka fool ah kaasi oo lagu baabiyay jabhadani marka loo eego jabka iyo dagaalka lagu la jiro TDF ta jabhada OLA ayaa waxay markasta ay ku goodisaa inay gudaha u gali doonto caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa dagaal xoogan ayaa maanta ilaa shalay waxa ay ka socdeen gobolka Wolo halkaasi oo dagaalka ugu dhaxmarayay ciidamada dawladda iyo waliba kuwa TDF ta dagaalka ayaa inta badan waxa soo qaaday jabhada Fano kuwaasi oo doonayo inay dib u soo ceshadaan dhulkii dhawaanihii u dambeeyay lagala wareegay waa dadka axmarada axmarada ayaa waxa ay wada abaabul ciidankii u dambeeyay kaasi oo ay doonayso in ay dulka iyaga ay leeyihiin ay dib u soo ceshadaan sumcadii hore oo dhuntayna ay mar kale dib ugu soo ceshadaan dawadayaal waxaan idinku u dubayaa saaxiibkay Ilays oo isagana inoo hayo wararkii kale ee inaga soo gaaray gudaha iyo waliba caalamka qaybihiisa kale.
أدباد ما سنتهي بده عن دولة جمهورية فدرالك الصومالية أو جواب أذكى بحسي قوان كي قولها أمان كي قرمة مدوبي كوغاري الصومالية دنجرها قرمة مدوبي أفردية الصومالية أبو كاتي أبو بكر داهر عثمان بالي أيا كهلي قوان كي وقولها أمان كي قرمة مدوبي ومركله ديبو عصب المسيحي عنقبتين تهبك إيه ساران الصومالية دنجر بالي أيا شيغي إن دولة الصومالية أود بوحد اللوسيي إن هبول بأو قليا قدها الصومالية أو أي كجرت الصوماليان إن أي أغاتو حلي قوانك قولها أمانك أي قرمد المدوبي وديغيو إن صوماليا سي سارناتو مدسنا دا حيراد دا هبكا سيدو كلي وحاو شيغي إن أي مهيم تهي إن حلي قان لقادو دمان تلابو ينكي عنقبتين تهي سارنا صوماليا تاسيو لغو سور رغيتان يا سندكي كون يا سغال بغول سغاسان يا لبادي سندك دي مركي اي دعلي دولد دي دحي يا سوماليا حلقاس او هوبكا دولد دا وقعان تا وقالي دات شعبا قولها امانك اي قرم دو مدوبي ايا سنده قدن بيي سي عسبوني سين اي عنقبتين تا هوبكا اي ساران سوماليا قارحان حيراد دا كساران سو سارستا اما سو يبسشد هوبكا العلوس وحا اي قولوه تلمامين ان سيدو كلا اي ممنوعديه اي كايبينتا اما دابلو دا صوماليا والحاها قرحا يدو فينتا دحوشا او لشيغو ان اي داقالك هلان كوح دال شباب قولها ايا قبه ان اي ولي سي ودان عرقلادينتا اي حاسلوني دا صوماليا داقداقاقا حرير كلاله اي كوح دا ارقيقحسلا اي عال شباب وحا ان دولة دا فدرالكا او باقين ان اي حوجيسو داقالكا كدنكا كوح دا سي سلو ويقو او دهيدا danka kale waxa faahfaahinno dheeraad ah ay ka soo baxayaan laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada Uganda iyagoo ku dhaawacmeen 18 qof waxaana booliska ay qeexeen warar lagu soo qaaday magaaladaasi qaraxyada ayaa ka dhacay bartamaha magaalada ganacsiga ee Kampala meel ku dhow saldhiga dhexe ee booliska halka laga galo baarlamaanka sida ay sheegeen boolisku waxaan dhigi karnaa tani waxa ay ahayd dhacdo weerar balse cid ka dambeysay waa arrin baaritaan uu ku socdo waxa sidaas yiri taliyaha kormeerka guud ee booliska Uganda oo la hadlay AFP afhayeen oo hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa isna Twitterka ku soo qoray in isbitaalka weyn ee Kampala lagu daweynayo 24 qof ka oo kamid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi كدف العلن نصيب دراء وارجح سدا يشقالها عافماتك وحا اي سيان كلا جوكس الهين وشقينيان ان اي بدباديا نولشا كوا كودا وعمي ايو يدي سرقالك وحلا واحد عافماتك رحيدا مطعناها يمانتا كدعي ايال وشيجي مد للاحيريرين اي بس مري ميل ادو كمبالا او دور قف كودا وعمين يمد كدعي مقايد كتا لا عاسمدا وهوين اي كوغيريوتي booliska ayaa bishii tagtay ee sheegay in laba qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF oo Mareykanka uu la xiriiray kooxda Daacis kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa la baajiyay kadib weerarada waxaana xubnaha la weydiistay in ay ka fogaadaan aaga safaaradda Mareykanka ee Kampala ayaa u digtay muwaadiniinteeda in ay ka fogaadaan aaga ayna xaaladda kala socdaan warbaahinta gudaha booliska Uganda ayaa bishii tagtay xiray 4 qof oo ka tirsan kooxda ADF waxa ayna ka digeen in xaq jirinta la rumaysan yahay in ay qorsheynayeen weerar lagu qaado dhismo weyn kooxda aadka looga cabsado ee ADF oo ah koox mucaarada oo taariikh fog ku leh Uganda ayaa lagu eedeeyay dilka kumanaan qof oo ahaa shacab ku nool bariga dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo bishii saddexaad ee sanadkan dowladda Mareykanka ayaa kooxda ADF la xiriirisay kooxda Daacis kaniisadda katoliga ee Congo ayaa idna sheegtay in kooxda ADF ay dileen qiyaastii 6,000 oo qof oo shacab ah tan iyo sanadii 2013-ka ilaa soo qodob had soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya ay adkaysay xuduudaheeda ay xirtay ee la wadaagtay dalka Uganda iyada oo laga cabsi qabo in qaraxyaha ay u soo gudbaan dalka Kenya amaanka ayaa si weyn loo adkeeyay dawadayaal waxa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan ay ku soo tabineynay intaan warkan midka xukuumadda ee beenwa nabad gelyo.